بسم الله الرحمن الرحيم وحي نو سوداي ارداي ان وحنا لورن يلاد ريليشنز كي نو سوداي ان حسيدين نمر وحنا قادناي ان فيرس ريليشن كي نقاد يقاب كلو قري بين قادناي بريمكو واحد اينا كارتيسيان برو دغا ماركا كارتيسيان برو دغا اينا بالمره هره اينا ايغنا هذا ممكن كارتيسيان برو دغا اينا جوغنو بروتو كارتيسيان كي ان ايغنو برو دغا واسكو فشل وا محصولكا لكن كارتيسيان كي مخاين ودي برا كارتيس با كارتيسيان كلا لادا ان تصاها مركه كارتيسيان برو دغا ليلي اسكو فشل كارتيسيان كي مركه ليلي هي هلكا هادين كو هيسنو تصاها ارديو ان وحن كو هيسنا اكس بين كو هيسنا هوريزونتال كو اكس فيرتيكال كنو مخاين نوها فيرتيكال كنو وخي نوها واي بي نوها فيرتيكال مخاين لادا اكس ان هوريزونتال فيرتيكال موفمنت نو واي بي نوها هادين هادا من لهنا كرس ان سانن كارتيسيان برو دغ نلاها maadaaya deedna labadii line ay cross kareenay line company waxaan u riixayna deedno cross kareenay kaas way weyno noqonaya kan explain noqonay tan maxaa meshii naga soo baxay brain kiba ino soo baxay kartisiin brain kiba ino soo baxay in maxaa naga brain kiba ino ay sameenaya tusaran dalka bond b ku haysano agas 1 iyo y1 aan haysano halkaan tusaran point q aan ku haysano ayno agas 2 iyo y2 aan haysano eh tan waxaan u iman doonaa marka كارتيسيان برو دغ هورتا كاسوكيم ديبن اليمنتس كي كان كوجيرا ايا دمان تود كان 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 ميد ميد ان شاء الله ورو كل ميدون marka hadaba markay kartisiyan برو دغ ارداي ولاناهي اليمنتس كان ان اليمنت كان كوجيرا سات ا اليمنت كان كوجيرا سات ا اليمنت كان كوجيرا مغانا ساين سات ا اليمنت سات ا كوجيرا ايا و خو دمان ميد ميد ريليشن لو ييلانيا اليمنت سات بي كوجيرا توصال هذه element set B أي كتيران لب element هذه لب element element set B أي set A كتيران set B أي صدح كتيران element كم جرنا صا A كتير A كوبا وهم مد مد ولا كل ما يأو مد مد خليشنا ولا يرانا يا صدح B أي كتيران يستن element كي لوا لسنا مد مد ولا يرانا يا بحاي and element set B أي كتيران مد مد بوسنا خليشنا ولا يرانا يا okay مكان تم على نيدي كارتيسيان برونا is the multiplication كارتيسيان برودغ waxay waa isku dhufashada of two sets laba urur to form say u sameeyaan the set of all ordered pairs dhamaan set ki oo dhan oo waxa la yiraahdaa in marka laba urur aanu haysano labada urur isku dhufashadoodu waxay universal set u noqdaan labadan kale ay universal set u noqdaan oo dhamaan elements ka a iyo b da laga helayo ayaa wax laga helayaa a cross b baa laga helayaa saas oo kale marka and ordered pairs hadaba the first element of the ordered pair belong wuxuu leeyahay first element ka ordered pair kaasi to the first wuxuu leeyahay and maxaa la leeyahay the second pair belong to the second set wuxuu leeyahay okay ardayo waxaan idin siinayaa horta intayna sharaxaad aan wax dhaafin ba hal tusaale oo real life aan idin siinayaa ma hadayna nidi cartesian brain product waxa geemo kamid bay nidi cartesian product waxaan waa agast iyo waa idin then times now lowdi bas cross kaayay markaa yana lowdi ay cross kaayay halkaas statistics blaw laba ay u qormayaan okay hadba waxaan oranayaa in bal tusaalan hisinaya waxaan ka soo qaadayaa sati ay waxaan ka soo qaadayaa set of teachers baan ka soo qaadayaa in ur macallimiin macallimiin ka soo qaadayaa sati ay waxaan u leeyahay macallin maxamed iyo macallin aadan bii loo leeyahay tusaalaha sati ayay isna waxaan qaadanayaa waxaan doonayaa tusaalo real life idin ku fahansiyo courseska ay dhigayaan sad maxamed macallin macallin maxamed iyo macallin ee courseska ay dhigayaan baan si u qaadanay dadna courseska dhigayaan baa wuxuu noqday saahan arabic buu noqday english buu noqday iyo somali buu noqday saah okay halka dadu waxaan doonayaa inaan ku tuso relationship sati maxay noo qaadanay aan waxay noo qaadanay sad of teacherska macallin maxamed iyo macallin teacher maxamed iyo teacher aadan bil muqaad sad siina waxay u qaadanay courses kii macallimiinta dhigayeenoo arabic iyo english iyo somali bi dhigayeen saaha hadal arday waxaan ka soo qaadayna macallin maxamed oo inta wada dhigi karo macallin aadan ma inta bay wada dhigi karo halka dabadeedna maxaan maraya satiin halka marnaya satiya ay ugu jira maxamed iyo maxay noogu jira iyo aadan bay noogu jira ururkii macallimiinta waa kuwa courses ka la dhigaya maxay noqonayaan baa inay oranayna iyaga arabic oo ay arno soo qaad en english isna en noo soo qaad en somaligana som noo soo qaad
وحين أرنينا مع المحمد وحو لقيا عربية إسلام مع المحمد وحو لقيا كلام هاي إنجليشكا إسلام مع المحمد وحو لقيا هاي صومالي قبلية مع المحمد صدح لبي ريليشن بوليش إيه إيه ليتس these three subjects that means he can teach these three and there are subjects okay yeah نوهر مع الآدم بين نوهر مع الآدم ليتس أورد اسم عربك عربي قبلية كلام and already he can teach and محمد إنجليش قبلية كلام هاي محمد قبلية كلام هاي صومالي قبلية dan maxaynu nidaa hadaba elementka st noogu jira dhamaan elementka koobada st ku jira m macal maxamed wuxuu relation la yeeshay oo midmid ula yeeshay maxay sadka c oo courseskeed isla macal aadana wuxuu relation la yeeshay st c oo courseskeed dhigay formkas adin form ku duwan qorno oo inuu qorno wixii loo oran jiray qastar methodka ama listinka baad inuu qorno ama hadda inuu qorno ma aan raadna ma aan qorno aan qorno order pairs kan qorno ma aan taasi noqotay inuu taay order pairs inuu qorino maxaa hada marka maxamed relation kay no soo baxay noqonaya maxamed latest arabic haye maxamed latest english haye maxamed latest somali haye waan wadaena waxaan bilaabanaa hadal aan hay aadan baan bilaabanaa aadan khilaytis khilaytis arabic aadan khilaytis english aadan khilaytis somali deenow kaas markaa sadkeen halkaas uu naga soo baxay markaa ee form kala wada qori karna hadii jeer arday waxa wax yaaba lagu fahmaa xisaabta waxa kamida real life example iska kamida in marka halka waxaad ka samayn in cartesian product infinite this curl cartesian product baaleenaa halka hadaba aad ta qoray si kan qoray arday waxaan oranaya a cross m baaleenaa at times m baaleenaa kara a cross m baaleenaa kara a cross m markii la qorayo macnaheedu waxa weey elementiska a da ku jira waxay mid mid relation u leeyeen elementiska c da ku jira een halkan nafta dhaca khalad baan sameeyay warder hala halkan يعني هو جده تي تايم سي بن جيري لين اه اليمنتس كتي ده كجيره waxay mid mid relation u leeyihiin elements ku jira maxaan leedahay c hadan c cross t qoran kusan in possible hayna elements ka c ده كجيره ayaa mid mid relation waxa la yeelanayaan elements ka t ده كجيره that's maxaan leedahay in real life example of my cartesian product cartesian product waxaan imka u imaanayna hadaba ardayo balto saali oo qoran maxaan dhahday in cardinality uu qoran bay inhabki number form ka qoran bay inuu imanayna to saaliina afraad saddex hor soo qaadanay waxa la inay leeyahay suppose two states a comma b and b 1 2 3 and labada u rubayna hayna sat a inta b inuu leeyahay sat b inta b inuu leeyahay deedna fine a cross b bari gumti and b cross a okay hadda marka la leeyahay arday oo a cross b haddii aan halkan baa kaga shaqeynay tusaale ahaan halkan baynu soo eega eeda maxay haysana let eeda way noo leekaato ab ab aan b doon hayno leekaato 1 2 3 marka alleena weydiyo a cross b arday marka la weydiyo oo u dhiganta a times b that means elementiska a da ku jira ayaa waxay mid mid ula kulmayaan elementiska b da ku jira dan maxaan oranayaa a relatives 1 a relatives 1 halka kuma deynano a relatives 2 baan oranayaa hadana a relatives 2 baan oranayaa okay halka ku sii deynmayno waynu sii wadaynaayo waxaan oranaynaa maxay a relatives 3 element ka a da ku jira mar hadduu elementiska b da mid mid relation la yeeshay haddana b da bilaabayna oo maxaan oranaynaa b relatives 1 baan oranayaa b relatives 1 baan oranayaa haye b relatives 2 baan oranayaa and b relatives 3 daayada chaan qaaday baan oranayaa b relatives 3 baan oranayaa that's cool maxaa la yiraahdaa a cross b baan oranayaa a cross a b sax ama a times b maxay nagu dhiman b cross a baa nagu dhiman hadaba ardayo marka b cross a la leeyahay kusta marka qarkood waxaan la elementiska qarkood sida kimka dhigano kaana ogay en hadaba kala hormarinta weyn u yageyna b cross a maxaa la runaya elementiska b da ku jira ayaa waxay mid mid ula kulmayaan ka a da ku jira 1
ADB the relation bula yalanaya, togu ADB the relation bula yalanaya, trigu ADB the relation bula yalanaya. Then maxaan ka bilaabaa hadda weyn marka yaa horeynaya one ka horeynaya 1, a 1, b ila 1 relates b 2 ay noo bilaabaa 2 relates a 2 relates a 2 relates a 2 relates b 3 ay noo bilaabaa 3 relates a 3 relates a 3 relates b okay 3 relates P ayaan haysanaa marka kaasna marka waxaan ku haysanaa maxay B cross A hadaba arday markay halka eegno Cartesian baro dhaggu ma ogolo waxaan la yiraahdo commutative property-ga soo moqo xeerka kale horumarinta ma ogolo oo haddii A cross B la qoro iyo haddii B cross A la qoro waa laba kala duwan bay noqonayaan waxay noqonayaan marka xaggii hore ka eegno isku inverse bay noqonayaan hadaba maxaan dhahdaa marka akhiiran iska soo gabagabeyno waxaan oranayaa b cross a is not equal to a cross b labadoodaasi marna isma leekaanaya goorma isleekaanayaan haddii elementiska a da ku jira iyo elementiska b da ku jira isleekaadaan umbay labadoodaasi isku mid noqonayaan laakiin iminka a cross b is not equal to b cross a ayn oranayna marka Cartesian baro dhaggu ardayda marka maxaan lahaa la doon mooday aan formkan loo sameynayo in la isku dhufanayo moodaya laakiin formkaas baa loo qoraya hadaba ardayda mid baan ku seen cardinality marka aan eegno set cardinality oo soo dhigana filaya marka aan hadaba set cardinality ga eegno elementiskan eeda nambarka eeda imisa ku jira halkan hoosaan ma idin yar habuma filaya nambarka eeda imisa element baa ku jira nambarka eeda waxa ku jira a b 2 elements baa ku jira haye nambarka b dana maxaa ku jira 3 baa ku jira 1, 2, 3 element baa ku jira maxaynu inagu u baahanahay nambarka a cross b muxuu inoo lekaanaya marka nambarka a cross b wuxuu inoo lekaanaya labaduna baan isku dhufanaynaa waa 2 times 3 waa imis waa 6 dana 6 waa inoo noqdaa halkan ay 3 hadda marka a cross b waa kale kaanaya waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 ardayga marka uu siis hubin karaa inta sad ay u samaysmaysa ee laba labada ah imika 1, 2, 6 bay noo samaysmay oo min laba laba 6 beer bay noo samaysmay xaggeynu ka keenay sad cardinality baynu ku keenay marka haddaad hubin u baahato formkun baad hubinaysa insha allahu tacala haddii ilaahay idhaahdo tusaale yar intaa ka faahfaahsanna waan idin siin doonaa haddii ilaahay ogolaado diwaaxda idin rajaynaya caafimaad iyo inaad idinkuna ka faa'idaysateen iyo ducada oo xaggiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu